madaxtinimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanan u sharaxanahay dadka shacabiga ah anaana isa soo sharaxay sidaa darteed haddii aan ku guuleysto tagada madaxtinimada dalka oo aan noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya horta madaxweynaha Soomaaliya waan feeraya ka Itoobiya waan feeraya ka Jabuuti waan feeraya carabta waan u hanjabaya adhigaan ka joojinaya xajka bilaash bay ku tegaynaa maalin dhaaf waan socon raysanaynaa oramada waan raafayaa dowradaan ka raysanaynaa jaadka waan joojinayaa daroogo dhan baan mamnuucayaa hay-adaha waan dareerinayaa siminaar dambe ay sarkimaysaan xuduudaha dalkoo dhan baan sugayaa dayr baan ku soo xidhayaa puntland waan hurgufayaa kenya waan sabaxadinayaa eritrea hir baan ka jarayaa suudaan feerjirig baan kala daalayaa liibiya waan kufsanayaa masarna waan kala kicinayaa anigu qaramada midoobay runtan u sheegayaa igad waan afuufayaa ee eyuud waa adhigayga opic waan ololinayaa jaamacadda carabta biyo ka banmaayo ingiriiska waan caayayaa maraykan waan ceebeynayaa faransiis waan cambaareynayaa belgiumkana waan canaananayaa fifa laag baan kala daalayaa kubadahan ka qaadaya kabahan ka saarayaa garamadan ka siibayaa siirigaan ka dhufanayaa casaan baan wada diidayaa garoomadan ka soo xidhayaa waay bay odhanayaa maxaa dhacay tuushkaad yaa casiin baan leh maxaa kaa galay bay odhanayaa haafsayd baad kashay baan odhanayaa maxaa kaa galay bay odhanayaa xanaaqad baa dhacday cadaalad darraad samaysteen rikoodi baad dhigi weydeen garsoor baa jiree dembi kale ab waan kusoo og bay odhanayaa waxaan odhanayaa laacib qudhanna maydaan siin ciyaartow nooma ogolidin worldcupkana nagu maydaan darin wii sooreey bay odhanayaan idinkaa seexday ama socdoo orto imika seexda orna maxay intii taagan naato waan cunayaa waarso waan calaalinayaa g ed way ka shirayaan commonwealthku madaxayga lulayaan abwaan maxamed is a big show of somaliland is a josasina of somaliland is a jabbbbba madaxay ka lulayaan jarmal waan la heshiinayaa jabaan waan soo dhoweynayaa jayna gacansaar baanu yeelanaynaa dalagaynaynu qodanaynaa dunyadaynaynu dhaqanaynaa dakhligaynaa dhigmaya dunidaan la tartamaynaa dayaxaynu tegaynaa kuwii horey u degay laag baan kaga soo dareerinaynaa dhulkan kusoo daadinaynaa ictiraaf kala sheegayo shan farood iyo calaacal baan kusoo qaadayaa allaha caadilka mooyaanugu cid kale kama cabsada arkee kumay ka daba iman kara golaha guurtida ciyaal baa ka dhigayaa baarlamaanka hablaan ku bedelayaa wasiirka diinta iyo ooqaafta waxaa ka dhigaa nin shanta waqtiya salaadiisa un ka adag si aan la odhan aroorta waa sunni waa salafi iyo qolo kale aan loogu sheegin wasiirka waxbarashada waxaan ka dhigayaa nin maan weligii waxna qorin waxna aan akhriyin sababtoo ah baahida uu cilmigu leeyahay ayuu dareemayaa markaa caruurta galaasada iyo iskuullada dhislaydaa kama cunayo waayo haddaan ka dhigay nin jaamiciya waa kelidii fid waa kelidii fonfor waa kelidii brofesor waa kelidii aqoonyahan waa kelidii macalin waxaba isagaa cunaya egas balas way buu ku xisaabinaya khaanad madha khaanad midhan ugeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waxaan ka dhigayaa nin ay kira daashatay oo saaxibal ciyaala sababtoo ah dhibta ay kiradu leedahay buu dareemayaa muwaadiniinta aqallu wada dhisaya marka danta guud cuni maayo dhulkooda ku qabsan maayo hanti kalena xaraashi maayo wasiirka maaliyadda waxaan ka dhigayaa nin bisaarad soo martay duruufaha garanaya dadka fahmaya aan wuxooda kala bakhaylin wasiirka caafimaadka nin mar kululaaday haddana ladnaaday cudurro badan heleen haddana ka bogsooday ayaan ka dhigayaa sababtoo ah dadka dawada ka lexjeclayn maayo beenu sheegi maayo lacag badan weydiin maayo waanu naxariisanayaa waayo dhibtiibu dareemaya maayarka iyo golaha deegaanka waxaan ka dhigayaa kuuli wastaadiin baramallo nijaariin biralaabyo iyo qaldowalayaal iyagaa isku filan cid looma baahna wax kasta iyaga dhaqsa u dhisaya faysal cali waraabe fudeydkan ka daweynayaa ciro qosolkaan ka daweynayaa doctor baan ugu yeedhayaa deg deg baa timaa loogu beerayaa waayo dadku way khaldan yihiin nin dukroon bay cirrayda hayaan cali guray liisanka caydaan siinaya muuse bixin aad adeegan ka daweynayaa jamaal cali xuseen kaman baan u saydinayaa cuudkiisu iska tumanayaa cilmiga af soomaali baa lagu baran doonaa cilmiga uu dalku u baahan yahay ayaa dadkiisa maanta aanu baraynaa waayo dadku wada it wada business wada administration uma baahna dalkeenu maanta waxqabadkaygu waa sidaas shacbigana waxaan ka codsanayaa inay gudahooda iska soo xulaan dad howlkar ah daacad ah dad wax lagu aamini karo oo dalkooda dhisi kara horumarin kara caqliga ka shaqaysiin kara xuquuqda fiyogan iyo shamiinkiisa waxaan iskale sugir qadaar